المركب الألماني بينا يا رجاس تي ام سارين برا يو جلفها يا لوها يا ديغان كا ضبدعو يا قول شبي الله دهن بارك من العريس اللي ده ديغان كا يا ان شاء الله خليني يا صوته waad aragteen baabuurka weyn oo maaragtay buuxa oo ugus ay soo rartay oo ilkahaas maraya waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay barnaamijkayga aad meel walba gelisid si baabuurta qaraxyada wada oo waaweyn looga digtoonaado oo ku mahadsan yihiin ciidanka qabto macuusley oo maaragtay shabeellada dhexe jooga tuuladii magaceedii halkaana ka maqli doontiin baabuurka lagu qabtay baabuurkii magaalada afkeeda lagu qabtay tuulo yaro afkeeda lagu qabtay xamar u soo socday waa baabuur qarax oo weyn badnaa oo ilaa iyo maaragtay akhbaartiisa la maqlaayay ilaa iyo budbud waa laga fageeyay magaaladii waxaa saaran sida hadda la sheegay fuustooyin musaabiir silig wax adigu waxyaalihii qarxa laga samayn jiro dhanaa ka buuxa waa baabuurta emasu u raran yahay indhihiina waa qabanaysaa weynankii oo ka batay agartii ay wadeen iyo wax alle waxay wadeen meel kastay ku fashilmaysaa dad daacadaha jidka u istaagay dadkii awal la heshiin jiray oo dadka u soo dayn jiray iyo ayagkiiba dhexda waa ka baxeen dadkii meesha iska lahaa dhulka iska lahaa deegaanka iska lahaa ama meel walbaba ku fashilinaya waxaad maqashaan baabuura uga soo gudbisoo xamar ku qarxisay waa laga soo wareegay hadda wax kalaa yimid oo taas ka bedelan waxaa yimid maalin walba toddobaadkii la arkay saddex baabuuraa la fashiliyaa oo iyagu leeyihiin lama boonbooniyo lamana sheego dowladdaana go-aankaas gaartay maalin walba bishii toddoba baabuur sideed baabuur oo waaweyn oo noocaana waa la fashiliyaa baabuur ka horreeyaa jiray baabuurkan darawalkii markii la su-aalay halkeedu socotaa la yidhi waxaan u socday tardo meeshuu marayana waa shabeellada dhexe jowhar agteeda laga qabtay tardaan u socday uu yidhi ninkii baabuurkan iska lahaa oo ownarka ahaa sheegaa la yidhi wuxuu yidhi ninkii baabuurkan iska lahaa ownarka ahaa waa taleefonkiisa waa kan waa la wacay baabuurkaas ma taqaanaha la yidhi haahuy halkuu baabuurkan oo micnaha ku socdaa la yidhi beledweynu ku socduu yidhi waa laba hadal oo kala duwan oo ciidamadii ku qabteen waxaa saaran fuustooyin waxaa loo diray qaybta miina baarista ragga dadka qaabilsana loo diray baabuurkana boqolkiiba boqol waxaa la isku raacay inuu qarax wado magaaladiina waa laga fogeeyey sababtoo ah kaasoo kale hadduu qarxo ilaa iyo 10 kilomitr waxba u geysan karaa oo dhulku jarayaa oo maaragtay wax alla waxa masaabiroo meeshaa saaran dadka waxay ugu tagayaan dhowr iyo 7 kilomitr 8 kilomitr waa gaari karaan xawligooda iyo hawada qaadaysa waa laga fogeeyey magaaladii hadeertaan magaalada afkeeda la geeyey ciidamadii ku shaqo lahaa iyo miina baaristii iyo wixii dhammaayay macawisley bartaasay wada geeyeen ilaahay subxaana watacaalaaha waa na guuleeyey ilaahay waa kii noo soo diray xasan sheekh maxamuud ninkii caqli leh oo maskaxdiisu shaqayso oo caqli leh oo deegaankiisa laga xoreeyey ogs ama shabaab ninanka la yidhahda arxalaawayaasha oo aan damiirka lahayn oo dhiigga lahayn oo dadnimada lahayn xasan sheekh iyo xamse cabdibarre waxay dhihi doonaan ilaahay subxaana watacaala jannadii haydin geeyey dhihi doonaan wixii caqli leh oo maskax leh waxaan halkan ka bogaadinayaa abtigay xamse cabdibarre aan si buuxda u bogaadinayaa waxaa baraha bulshada qabsaday CBB oo dhahaysa xasan sheekh maxamuudaa hawadii xirtay xasan sheekh maxamuudaa magaaladii muqdisho xirtay xamse cabdibarre iyo xasan sheekh waxay xirteen magaaladii meel walba waa xirantaha dadkii waa isku lugoyn la-ayaha magaalada dhammeed waa kala xirantaha soo dhowaada anaa caawa jawaab idin haya xasan sheekh iyo xamse cabdibarre wadda ay xirteen iyo laami ay xirteen oo afiyuus ka heshaan horta meeshan kuma taallo xasan sheekh maxamuud
لحبلو سقو تشره إن وحو كسارة اللي بقى قبل شبيلو شبيلو ده وحو كسارة اللي بقى قبل أقص نمك اللي دي تشري ده كانوا وين أنا قطع له وكو قصبية هاي مالو بأمن جيدا إنه دو تشيو هدو ما دحب سوين تجيسو يهدي ضد أسوين تجايان وحد أدبره بلش ده كان إحنا هادين إنسان نمك أنا لاتا جالسن أو بابورتو دي هو وين لو قبل يا مجال ده أفكيد إن المجال أو عيل كقبة أو أول لبتها من شنو أسوين نقرا يا هالكاس أو عيل كقبة إن بابور وين سوق لسو ay magaalada ku baabbiisan madaxdi afriko joogtaa tarbtiin saasaa tarbtiin danta leedii iyo ujeedka leedii waa saas laakiin waxas waa ka baaran dagnay amnigana annaga ku shaqale waa xireyna maahana waa dhoojireyna waliba guriyaha la joogaya cid laga baryaayana male cid la weydiinayana male wadankana dagaal ku jira waliba xasan sheekh asxaan weyn uu sameeyay inuu wadanka marsha allah ku soo rogo ahaa oo wax isku dhaqaaq kara aan la sameynba oo ahaa laakiin muusa sameyn ayadoo ugu soo la dagaalayo oo afarta koona wadanka ay niman awood la ahaayeen dhowr iyo toban kun labaatan kun ciidankooda ku dhowaa oo la wiiqay oo maanta ciidankeedii uu shan ku gaarin oo kala farxanayso isdhiibaysa inaa maanta fiyuus ka raadsata xasan sheekha aa ii sheeg xasan sheekha waddankii xiray soo dhow anaa taas kaaga jawaabaa marka jawaabti saxda ahayd hadda halkan ka qaado maxaa cabdulaahi farmaajo shan sano jira ninka c b b da oo laga soo hadal siinayo oo la leeyahay xasan sheekha waddo xirtee ka soo hadal shan sano joogo maxaa cabdulaahi farmaajo ugusna bakaari cashuur ka qaadaysa derbiyada madaxtooyada ka hortaalle dhagaxa hortaalle madaxtooyada airborka muqdishona dhagaxa hortaalle meel adag waxaa la keenaa dhagaxyo laga keeno yurub oo qaaliya rag qandaraas ku qaateen oo dhaqaalaha soomaaliya milyamaad oo doolar lagu bixinayo meel walba lagu goynayo xasan sheekh dhagaxdii muusa dhiga nimankiina waa ceyrsh shabeelladii hoosena waa lagu wiiqay shabeelladii dhexena waa lagu wiiqay hiiraan waa lagu wiiqay galgaduudii hadda sii maraysa xabadii ka dhacaysa dakanadaasaa xasan sheekh u taalla oo weliba lagu dhabar jabinayo oo raggii siyaasadda macnaha hadeertan c b b da kasoo hadalsiinaya ku dhabar jabinayaan oo caalamka lala wareegayo hawiy inuu ka xorooba ma rabno igus adduunka lala wareegayo aan ka warqabnaa waxaasoo dhan ha kugu filnaato ha kugu filnaato shantii sano oo aad qabiilka usoo laabatay ummadda soomaaliyeed qabiilkii dib ugu soo laabatay oo annakaan maanta kula hadlayna qabiil aan ka gudubnay aad nagu soo celiseen ha kugu filnaato ha kugu filnaato ha kugu filnaato in maaragtay ii sheeg ummadda soomaaliyeed si xun loola dhaqmay ha kugu filnaato in dadka indheergaradka shaatiga dowladda lagu dilaayay ha kugu filnaato in shalay wixii la raba laga samaysanayo waddanka maantana uu sidii ka bedelaya ha kugu filnaato ka dhexeli maysi fayuus xasan sheekh maxamuud oo caalamkii u qiray inuu waddankii nabad ka dhigay madaxdii afrika u qirtay inuu waddankii lix bilood nabad uga dhigay inuu caalamkii u qiray inuu dadkiisii inta adeegsaday isagoon adduun dhaqaale adduun ciidan kale iyo qoryo kale ka dalban inuu dadkiisii inta adeegsaday nimankii iyakaah horarka ahaa oo diyaaradaha qaaliga oo maraykanka loo soo kicin jiray oo united states of america iyo kasoo kici jiray jabuuti waxaasoo dhan inuu baajiyey uu maanta kula dagaalay drones wax la yidhaahdo xasan sheekh maxamuud waddanka adduunkii dhammaa wuu u riyaaqayaa adduunkii dhammaana wuu u mahad celinayaa maanta adigu oo soomaaliya inaa ugs hadal kaalmeynaya aabaraha bulshada la soo dhex martid soomaaliya waa xiranta rag madaxaana arkaayay ma magac dhabaya aniga oo dhahaya shacabkii maaragtay waddada in laga xiro maalin kasta ma fiicna laakiin waxay ilaabeen waddanka inuu dagaal ku jiray ilaabeen waxay ilaabeen inay mas-uuliyad waddanka dadka u hayaan iyagoo ay amnigiiba shaqo ku leeyihiin waxay ilaabeen inay maaragtay ii sheeg dadka soomaaliyeed shanta boqol oo lixda boqol oo dhimanaysa ay dani ugu jirto in laga badbaadiyo nimankan inta laga wiiqayo laga dhammeynayo aada baan ugu xumahay ninka siyaasigaa ka dhex raadinaya siyaasad oo maanta siyaasad ka dhex raadinaya inuu yiraa waddaa la xirtay aada baan ugu xumahay nin siyaasiya oo c b b kasoo hadalsiinaya waxaan kaloo rabaa inaan halkaan uga faa'iidaysto dagaal baa wuxuu ka socdaa meesha la yidhaha ceragaabo dadkaas degan oo walaalahaana waa dad isla dhashay inay hoos isku xalliyaan oo gacmo hoose lagu xalliyo waxaan dad soomaaliya weligood waa isku qaldami jirtay waana isdili jirtay in dadkaas la xalliyo waxay tabanayaanna maaragta laga xalliyo aan codsanayaa oo ay dowladda somalilan ay si hoose u xalliso anigu maahay dadka somalilan ka raadsada fiyuus ama ka raadsada ii sheeg hadal inaan maaragta hadalkeeda aan wareejiyo meelaha ma jecli dad walaalaa oo dhowr iyo labaatan sare oo nabad ahaa oo waddankooda nabad u ahaa oo siyaasaddana lagu garbinayo weeye laakiin garabka in ku socda siyaasad ku xalliya dagaalka in ku socdo siyaasad in ku xalliya
dadka laga soo hadalsiinayo CBB da oo nool baba nooc u hadlayna waxba ka soo qaadinina laakiin dadkii meeshaas ku dhintay waa in si hoos loo xaliyaa aad iyo aad baridi islaamiya.